halkani waa wadada ka baxda koonfurta caasimada Hargeysa iskuna xidha ilaa deegaanka loo yaqaan Balagubadle waxaan u socday dhismaha wadadan muddooyinkii ugu dambeeyay hadaba dhismaha wadadan ayaa istaagay waxaana arintaasi sababaha keenay ka warbixiyay Xildhibaane Axmed Maxamed Diiriye Naana oo isagu ka shaqeynaya dhismaha wadadan sanadii ugu dambeeyay waxaan xildhibaanka sidoo kale walaac ka muujiyay hareeraha wadada oo tilmaamay in lagu soo durkay taasina khatar badan ku hayso wadada isagoo farinow diray xukuumadda Soomaaliland iyo maayirka caasimada Hargeysa isagoo ka hadlayna wuxuu yiri wadadan istaagto waxa weeyaan 10 km baanu ayaa leeyahay marka 10 km samaysaanba si wadooyinka kale 5 km baa leeyahay marka 10 km waa samaynay oo taas wadiga arkay waxay weey ilaahay baa soo inbaysa afku ay la gaalisa marka 5 km ee dawladda ayaa naga maqan taasan sugeyna marka waxaan ku codsanay dawladda wasiirka hawlaha guud iyo waan u sheegnay 5 km baan isugu nimaa leenahay marka xaq waxaan u leenahay 5 km waxa ina loo dhigo marka aan 10 kale bilownay ay mid ka dhan dilba laga beeriyay ina meero dhalinyaro badan oo isku tagta oo gudaha dibadda baa dhin ku beeraya ilaa wadada ay la raacayaan marka wax weeyaan maxaa lagu beeray wadani walba si wadadii mushkiladdu wax weyn xitaa hawlo guud aan u sheegno warqad baan u qoray in wadadu waxay xaq leedahay dadka la tuso oo wadada laga talaabo imika faraskaas meelo mara ma hayo taasu ayuna la mara wadaasu la maraya gaariga ka joogsanay geel iyo adiga ha wadaasa wada maraya marka laakiin hadii la yin space-ki wadada laga dulkay halkaas la maraya marka dadweynaha waxan ka codsanay laabil goole markay maqaan wadadii bay ku soo dhawaanaya waan wadadu xaq bay leedahay ka durkabo leenahay oo xoolo u banay dadkii iyo xoolo meel ay maraan u banay baan leen wasaaradda wadooyinka hamdulillah meel badan ay ka waxtaa intaan wadada ay haga wadadaas ayaa meela googoday waxaan leenahay ribaanki ee dowladda hoosana la samaysay biriga kuwa hoose tan waa tii aanu anagu gacantay ku sameynay marka waxaan leenahay ribeenkii mayorka Allah barakeeyay in mar uu noo soo diro oo halka meelaha yar ee googo'ay ee biyo gooyeen ee xadaadku gooyay in laga kabo in laga saacadeeyo dowladda Ismaan Axmed Ismaan Star.